السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فرحات يعني فيما تغب أن يدير رجعين يا نكن وحيري هواني دا محاس كان قبا مددير بانو سقبني وانو دا تشوقني إلى هين واو نكاسيي أولان سلاكين وحيقصو كردي بو يري حبي كتران كهواني دا هواني دا حاس كان قبا ويا عيشي بو يري تلهان بيو عيشي waa dib buuxsantay marka wuxuu yiri xubinkeedii ayaa gabi ahaanba xirmay oo daboolmay xilliyadaan gogosha sameeyayno ama kulan gogoleedaan sameeyayno mararka qaar waqti badan bay u qaadataa goobta aan helo hadii aan helana inay wax iga suura galaan oo markaas ay wax iga suura galaan waa arin aan la yaabanahay buu yiri waxan xilliyada qaar hadaaniyadeeda ku soo dhacda oo xaaskayga aan kula kaftamaa in aad qaliin u baahan tahay oo waxaan ku yidhaahdaa buu yidhi xubinkaagu wuu awdmay ama wuu xidhmay haddaba su-aashanina weydiinaya waxa weeyaan buu yidhi cayilka fuula haweenayda xubinka taranka ma xidhi karaa ee jir ahaan u fuula xubinkeeda ma yarayn karaa oo ma xidhi karaa aad buu mahadsan yahay haddii jawaabta aynu u nimaano waxaa jira xubinka taranka tishiyu ku samaysma وحد هواين يدو أنا عيل سنين أيو حبين كيدو مركة قار أود مكرا وأنا حنون عادية وكدعا يعني هي قابطة حبين كتران كا أيان نضيع كسم يسمى يان أما وحلو يقان وح كسم يسمى يان كان بلغ استيشيو نضيع لسكحران سيدوك أنا مركة قار وح كسم يسمى برو كواس وحدي كران حبين كتران كا هواين يدو وأنا حنون وأنا للدوية وسي عادية لو دوين كران se laakiin hadii jawaabta aynu ku soo dhawaano cayilkan guud ee haweenka ku sameysma xubinkooda mayuu awdi karaa jawaabtu waa maya cayilka guud ee sida jidhkeeda uu cayilan yahay in xubinkeedu uu cayilmo waa laga yaabaa qaybta hore in haydaasi ay soo yaro ururiso ama in yacnii xagga sare uu ka naaxo xubinka taranku ama uu ka cayilmo se waxa gudaha u daadagaya iyo xayr gudaha xidhaysa iyo baruur gudaha soo xidhaysa ma jirto marka laga reebo inay medical condition ay jirto xaalad caafimaad ama nudayaal isku xidhmay ama buro ku samaysmay ama goobtaas in xanuun awda ayaa jira xanuunada awda aanay haweenayda ku dhicin haddaba si arintan wuxuu yiri wax badan ima suuragalaan waxaan kugula talinayaa haweenaydaada inaad markaa subaxii biyo diiran ay isticmaasho biyo badan ay isticmaasho cuntooyinka brotiinka la iska yarayso jimicsi ay samayso lindaraanto kale iyaduna weight losska ay ka qayb qaadataa ay isticmaasho taas marka miisaankeeda qaab dabiiciya ay u rido oo sidaas aad samaysaan wax warwara oo haba yaraatee jiraan xagga kama jiraan in cayilku xubinka taranka awdo. Wasalaamu calaykum.